cudurka kansarka ayaa dhibaato baahsan ku haya dadka Soomaalida iyadoo la daala dhacaya xanuunka ayay marxalado kala duwan ay u soo food saaraa xanuunka inta badan dadka uu ku dhaco ayaa ah Soomaalida haddana way u dhintaan xanuunka kansarka dadka qaar ayaa yareysta cudurkan balse waa dilaa dad badan galaaftay xanuunka kansarka ayaa waxa laga qaadaa cunooyin la soo dhoofiyo sida bariiska digaaga iyo baastada iyo kuwa kale oo badan dhibaatooyinka cudurkan kansarka waxa sharaxaya Dr. Cawaale oo ka howlgala isbitaalka Sameed ee magaalada Muqdisho kansarka inta badan sida caadiyan waxa loo yaqaanaa malignance laakiin sida tooska marka laga hadlayo burada kale ayaa waxa loo kala qaybshaa labo mid ay dhahan benign oo inta badan mid fudud ah iyo mid ay dhahan malignant oo Soomaalida inta badan u taqaano kansarka ama dunidana loo yaqaan kansarka waxyaabaha hadda maantadan la joogo 2020ka August September weli lama yaqaano exactly waxa keeno laakiin waxyaabaha loo sabaynayo waxa ka ah in la dhaho dhaxal saad la socotid cudurro badan waxa la ogaaday anaga waageen hore iyo dunidaba baaritaano badan ma jirin dad badan marka waxay qabi jireen burooyinkan ama kansarka ku dhaca jirkooda taasana keenayso hadii aabayaasho kale ay mid kamid ama hooyooyinka mid kamid ay kansar qabtay in ay dhaxalkaas ku timaado labo tan ugu badan waa environmentiga ama jawiga oo aan ula jeedo raashinkan cuneyno waxyaabaha nolosheena ku heraarsan waxa ka ah dhaqankeena tusaale kale dadka markay cayilaan oo kale risk ay ugu jiraan inay kansarka ku dhacdo dadka isticmaalo sigaarka wali wada mudooyinkan daba dhalinyarada aad u isticmaalaan bahal yaro ay maqaaxiyaha iyo hoteelada ka isticmaalaan oo yiraahdo shiishada waxa kale oo aad u keento alcoholka ama khamrada sida Soomaalida u yaqaanaan oo kale waxa kale oo keento raashinada la cunaayo sala socotay raashinada anaga inta badan waxa ku jiro preservatives chemical preservatives oo inta badan raashinka keenaysa in 3 sano 4 sano soo socota la isticmaali karo nitrosamines so kuwaas marka waxay sameynayaan hatta raashinada caadiga oo hadda digaagana loo keenayo kulli waxa soo dhan waxa ku jira chemicalskaas oo ka ilaalinaya inuu raashinka decomposition waxa dhaha ama qurmid ka ilaalinayo inuu raashinka shiiro ama la isticmaali waayo so marka taas marka waxay sameynaysaa jirkaaga inay unugyadii ay bedesho unugyadii caadiga ahaa oo adiga organic food ka isticmaalaysay kuwaan maadaama wax chemicals ay yihiin oo ilaalinaya unugyadii ay bedelaysaa marka waxa kale oo keeni karo bariiskana cunayno baasada la cunayo digaag hadda aan ka sheekeenaye saliidan oo inta badan ayadan ay ku jirto daawooyinka aan ka hadlayo kale kulli waxa soo dhan way ka wada mid yihiin siyaabaha looga hortago cudurka kansarka ayaa waxa marka la sharaxaya Dr. Cawaale sidee looga hortagi karaa waxay u baahan tahay wacyigelin badan u baahan tahay waxa wacyigelinta ugu muhiimsan waxay tahay group of tusaale kale in dad isku yimaadaan dhaqaatiirta qalliinka ama dhaqaatiirta cudurradan kansarka daawada laba in media la helo oo TV-yada iyo raadiyaha la helo social media maalmahan dambe impact xoog leh kula bulshada kala asigana la helo waxa soo waxa ka sii muhiimsan wasaaradii caafimaadka iyo madaxda dalka ama maamulka gobolka kulli in la wada helo la wada kaashado la sameeyo campaign tusaale kale la yiraahdo yeysan mar dambe dhicin in laga aamuso kansarka bini aadanka tusaale kale billboards oo magaalada lagu dhajiyo siiba waxa aad ii murjiyo hooyooyin gobolada jooga kansarka naasoo kale ku dhaco kale oo meel ay soo gaaraan aysan jirin soo marka dadkaas oo kale waxay u baahan yihiin ama raadiyaha lagu gaarsiiyo ama lagu gaarsiiyo walow aan hubin social media sidoo ku gaari karo laakiin haddana la ogeysiyo oo wacyigelin la sameeyo dhaqaatiirta kale ay maalmaha fasaxyadooda kale ama waqtiyadooda qayb kamid ah inay siiyaan ay bulshada la hadlaan oo kale cudurka kansarka ayaa ah mid dunida ku baahsan balse muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu dhintay dad aad u fara badan kuwaas oo noloshooda ku waayay Fartuun Maxamuud Axmed Fartuun Filsan Shabelle TV Muqdisho